madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo guddoomiyaha aqalka sare mudane cabdi xaashi cabdullaahi guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka mudane mahad cawad madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka jubbaland galmudug hirshabeelle koonfur galbeed madaxweynayaashii hore ee soomaaliya mudane sheekh shariif axmed iyo mudane xasan sheekh maxamuud ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya mudane cali maxamed geedi madaxweynayaashii hore ee puntland mudane cabdiraxmaan maxamed faroole iyo doctor cabdiweli maxamed cali gaas madaxweyne ku-xigeenka puntland mudane axmed cilmi cismaan iyo guddoomiyaha iyo labadiisa guddoomiye ku-xigeen ee golaha wakiilada puntland xubnaha golayaasha kala duwan ee dowladda federaalka ah xubnaha golayaasha kala duwan ee xubnaha ka ah dowladda federaalka xubnaha beesha caalamka iyo safaaradaha siyaasiyiinta waxgaradka isimada cuqaasha haweenka dhallinyarada qaybaha bulshada rayidka ah ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee puntland oo runtii maanta halka sugay ammaanka ummadda intaan la eg ay halka ku naaloonayso sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddigii qabanqaabada ee xafladdan quruxda badan soo qabanqaabiyey iyo intii gacanta ka geysatay mudanayaal iyo marwooye waxaa idin ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan sidoo kale dhammaantiin idinka mahad celinayaa soo ajiibista martiqaadka aan idiin fidinay sharaf weyn ayay noo tahay in aan dhammaantiin aan garoowe u timaadaan in aad nala qaybsataan inaad la qaybsataan bulshada reer puntland farxadda iyo dabaaldegga isbeddelka cusub waxaan kale oo farxad gooni ah noo ah inay garowa caawa kulmisay hogaamiyaashii soomaalida waxay taasi muujinaysaa xushmadda iyo qadarinta ay puntland u hayaan puntland sababihii loo aasaasay ayaa ka mid ahayd xoojinta midnimada ummadda soomaaliyeed iyo dib u dhiska dowladda soomaaliyeed oo federaal ah oo dib u soo celisa karaamadii dadka soomaaliyeed mudanayaal iyo marwooyin waxaan caawa u dabaaldegaynaa isbeddelkii siyaasadeed ee puntland ka dhacay 8-dii Janaayo waa doorashadii sanaad oo lix madaxweyne si nabadgelyo ah oo xor oo xalaal ah ay ku kala wareegeen awoodda waxay muujinaysaa bisayl iyo dimuqraadiyad 20 sano ka hor ayay ahayd markii la aasaasay puntland sida aad la wada socotaan hamigii iyo hannaankii lagu aasaasay waxay ahayd dhisidda nidaam dowladnimo oo u gaar ah deegaanada puntland iyo raadinta dowlad soomaaliyeed oo federaal ah marka aan dib u milicsado guulaha la gaaray hamigaas 20 sano kadib waxaa xaqiiq ah in wax badan ay qabsoomeen puntland waxaa laga yegleelay hay-ado dowladeed oo maanta leh xafiisyo bixiya adeegyada bulshada waxaa jira ciidamo heegan u ah sugidda amniga gudaha iyo xuduudaha waxaa jira kaabayaal dhaqaale oo dowladnimada lagu hirgelinayo dhinaca raadinta dowladda soomaaliyeed waxaa la socotaan in puntland ay ka geysatay kaalin hogaamineed dhismaha dowladda federaalka ah ee hadda jirta waxaan u mahad celinayaa madaxdii naga horreysay iyo aasaasayaashii puntland dhinaca kale waxaa xaqiiq ah in ay jiraan caqabado badan gaar ahaan dhinacyada siyaasadda tayada hay-adaha oo aan gaarsiisnayn heerkii la rabay dhaqaale yari culays dhinacyada amniga ah dagaallo furan ee al-shabaab iyo daacis kuwaasoo xadgudub xuduudaha puntland habacsanaan dhinaca garsoorka iyo kaalinta haweenka iyo dhallinyarada dhinaca siyaasadda oo hooseeya mudanayaal iyo marwooyin isbeddelka cusub wuxuu ku soo beegmay xilli baahi weyn loo qabo tayeynta hay-adaha dowliga ah iyo dardargelinta adeegyada bulshada dhinaca siyaasadda amniga dhaqaalaha arrimaha bulshada dhaqanka iyo midnimada waxaa si gooni ah xoogga u saari doonaa arrimaha soo socda taabagelinta sharciga iyo qaanuunka si loo helo hay-ado dowli ah oo iskor joogtay iyo isu dheelitiran waxaan dib u qaabaynaynaa hay-adaha dowliga ee puntland iyadoo dib u eegis aan ku samayn doono tirada tayada iyo xeerarka lagu aasaasay hay-adahaas si loo kala caddeeyo waajibaadkooda shaqo sarena loogu qaado tayadooda shaqo
ayna ula jaan qaadaan isbeddelka cusub ee aan doonayno in laga sameeyo dhinacyada siyaasadda iyo dhismaha dowladnimada. Hirgelinta nidaamka dimuqraadiga ee xisbiyada badan waxaan kale oo xoojinaynaa hannaanka maamul dadajinta si fursad loo siiyo shacabka reer Puntland doorasho furan oo xor ah oo ay ku doortaan madaxda ay la xisaabtami karaan isla markaasna ay ka helaan adeegyo bulsho oo tayo leh ilaa heer degmeyo tuulo. Xoojinta kaalinta Puntland ay ku leedahay Soomaaliya iyo hirgelinta nidaamka federaalka ah iyadoo la ilaalinayo maqaamka Puntland iyo dowladnimadeeda ku dhisan hannaanka dowladnimo oo ay sal u tahay in wax la wada leeyahay waxna la kala leeyahay iyadoo la abuurayo isfaham iyo wada shaqayn dhexmara dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed si loo xoojiyo soo celinta dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaan mudnaan gaar ah siin doonaa ilaalinta midnimada Puntland dad iyo dhulba iyada oo ahmiyad gaar ah la siin doono soo celinta dhulka maqan ee dastuurka Puntland uu qeexayo. Dib u habeyn mugleh ayaan ku samayn doonaa hay-adaha amniga ee kala duwan dhinacyada shuruucda istaraatiijiyada tirada ciidanka tayadooda iyo xuquuqdooda. Waxaan mudnaan gaar ah siin doonaa ciribtirka canaasirta argagixisada ee ku dhuumaalaysanaya buuraha calmadow iyo calmiskaad. Dib u habeyn ballaaran ayaan ku samayn doonaa nidaamka maaliyadeed annaga oo xaqiijinayna dhaqangelinta iyo ku dhaqanka miisaaniyadda dowladda ay ansixisay golayaasha dowladdu. Waxaan la dagaalamaynaa aafada musuqmaasuqa ragaad iyo nidaamka dowladnimo iyadoo la xoojinayo isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta lana adkaynayo maamul wadaaga iyo sarreynta sharciga. Madax bannaani buuxda la siin doonaa hay-adaha dowladda u qaabilsan isla xisaabtanka, gaar ahaan xafiiska hanti dhowrka. Waxaan dib u habeyn ku samayn doonaa garsoorka, gaar ahaan hannaanka soo xulidda howlwadeennada garsoorka, abuuridda hannaan kormeer iyo isla xisaabtanka ee garsoorka dhexdiisa, iyo dib u habeynta xeerarka iyo habraaca hay-adaha garsoorka. Waxaan mudnaan gooni ah siin doonaa horumarinta dhallinyarada dhinacyada shaqo abuurka, sare u qaadidda xirfadaha, u sinaanta fursadaha shaqo si eex la'aan ah, iyo ballaarinta ka qaybgalka siyaasadda iyo maamulka. Haweenka Puntland waa lafdhabarta, waxay lafdhabar u yihiin horumarka bulsho dhinac walba. Sidaa darteed waxaan xaqiijin doonaa xoojinta helitaanka xuquuqaha haweenka iyadoo si gaar ah xoogga loo saari doono inay helaan xuquuqdooda bulsho, siyaasadeed, dhaqaale oo dhammaystiran. Mudanayaal iyo marwooyin, isbeddelka cusub wuxuu sidoo kale sii wadi doonaa iskaashiga iyo wax wada qaybsiga kala dhexeeya maamulada kale iyo dowladda federaalka ah. Waxaan ku kalsoonahay inaan ku gudbin doono caqabadaha taagan iyo kuwa imaan doonaba sidii aynu si wada jir ah u ilaalin lahayn shuruucda dalka, la iskuna tixgeliyo shaqooyinka ay kala leeyihiin heerarka kala duwan ee maamulada dalka. Waxaana sharafkii iyo karaamadii dadkeenna iyo dalkeenna ku soo celin karnaa wada jir, isku dubaridid, shaqooyinka qarankeenna hor yaalla waa kuwo muhiimad gaar ah leh oo culus, sida dagaalka Al-Shabaab iyo Daacish, dhammaystirka dastuurka, hirgelinta nidaamka federaalka ah, iyo diyaarinta hannaan doorasho oo xor iyo xalaal ah sannadka 2020. Ma ahan inaynu hareer marno xeerarka aynu degsannay ama aynu ku mashquulno khilaafaadya la xallin karo. Waxaynu u baahannahay bisayl intaa ka ballaaran iyo isku dhibrin, walaalnimo iyo isqadarin ku dheehan tahay. Maanta ayaynu talada haynaa ee aynu dadkeenna iyo dalkeenna u jeexno wadadii midnimada, sarreynta sharciga iyo dib u dhiska dalkeenna. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa gunaanadka ka codsanayaa qaybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland inaad talo iyo tabar la barbar istaagtaan dowladda iyo isbeddelka cusub si aan ugu miro dhalinno yoolka aanu u dejinay dardargelinta shaqooyinka iyo adeegyada dowladda. Waxaa si daahfuran oo joogto ah u soo bandhigi doonaa qorshaha dowladda oo faahfaahsan iyo warbixinno iftiiminaya horumarka laga sameeyay qorshayaasha. Waxaan sidoo kaleeto ka cudur daaranaynaa dhammaan martida sharafta leh ee noo timid wixii gaabis ahaa ee ka dhacay muddadii ay joogeen ilaa iyo marka ay ka tagi doonaan. Waxaan si gaar ah uga cudur daaranaynaa
habkii nidaamka ee maanta hoolka oo runtii dhalinyaradii ka howlanayd iyagoo dadaalaya wax badan ay ka tanbateen dadka oo aad u fara badnaa annagoo cusub waxyaabo badan oo jira waxaan mar labaad iyo saddexaad ka mahad celinayaa dadku siday noo soo ajuubeen iyo sida sharafta iyo karaamada ku jirto ee halka maanta loo yimid waxaan biirinayaa dhammaan baaqiyadii ku saabsanaa in la iscafiyo in dadka loo turo in dalka horumarkiisa laga shaqeeyo in si wada jir ah gacmaha laysku qabsado waxaan runtii maanta halka ka dhacay waa taariikhi qof ka maqan oo soomaaliya ama soomaali ah oo xilkas ah oo xil haya ama xil soo qabtay maanta wuu yar yahay waxaan rajaynayaa insha allah inay noqoto bidaayo dayb ah oo soomaali u horseeda horumar wadajir iyo isku tashi fiican haddaynan annagu isku tashan way adag tahay dad shisheeye inay danaheenna ka shaqeeyaan waxaan ugu dambayn u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalka dabaaldegga iyo bulshoweynta soomaaliyeed oo nala wadaagtay farxadda iyo casumaadda waad mahadsantihiin.